iyagoo si la sheegay in ay guud ahaanba indaynu imaadeen magaaladaasi hargeysa haddaba waqhtiga ay guud ahaan kusoo beegi doonaan in aqoonsi la siiyo somalilan ama guud ahaanba wadankaasi qaabkuuu somalilan u aqoonsan doono ayaan soo qaadan doona wadankan oo kamid ah guud ahaan saddexda wadan ama labada wadan ee qaaradda afrika ugu waaweyn uguna awooda badan dhanka dhaqaalaha iyo guud ahaanba marka leego ama la joogo masraxyada dunida xogihii ugu dambeya arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doona y waliba faa-iidada weyn ee somalilan haatan ay ka heleyso dhanka wadankaasi iyo fursad la sheegay somalilan in ay haatan guud ahaanba ay hor taallo oo gobolkaasi sool ah fursadaasi sida ay uga faa-iideysan doonto somalilan ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo xoga soo baxay oo sheegaya in madaxweynaha puntland shecid cabdulaahi deni wuu waayi doonaba xilkiisaa kahor intaan la gaadhin doorashada marka la eego xaaladdu siday tahay haddaba xoog iyo xeelad keebuu ku waayi doonaa guud ahaan madaxweynaha puntland secid cabdulaahi deni iyadoo loo ballansan yahay in bisha soo socota la qabto doorashada madaxtooyada ee puntland waxaa dad far badan ay tilmaameen in iska badaa doorasho uu ka soo baxee in laga cabsi qabo in uu waayaba kursigaasi intaan la gaahin doorashada waxaa ku kacsan mawjadihii ugu waaweynaa ee abid guud ahaan ku kaca madaxweynaha puntland sheed cabdulaahi deni waxaa sidoo kale uu lumiyey oo hadallo adag uu kala kulmay madaxweyne ku-xigeenkiisii muddada dheer ay soo wada shaqeynayeen waxaana haatan wararka ka imanaya garow ay sheegayaan in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso guud ahaan <muchas> dowlada puntlandna ay kala qeybsameen oo haatan khilaafkoodu xitaa uu saameyn weyn ku yeeshay magaalada lascaanod ee xarunta gobolka sool qodobadaasi qodobo kula faafaasan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saxibeel soo dhowaada aan ku bilownay magaalada hargeysa ee caasimada somalilan waxaa lagu soo dhaweeyay wafdi ka socday wadanka koonfur afrika wafdigan ayaa waxaa ay ahaayeen wafdi wasiiro iyo sidoo kale madax sare oo ka socday wadankaasi koonfur afrika waxaana ay booqasho ku tageen magaalada hargeysa ee caasimada somalilan waxaa halkaasi ku soo dhoweeyay wasiirka arrimaha gudaha somalilan maxamed kahin iyo weliba wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda somalilan iyo xisbiga talada somalilan haya ee kulmiye waxaana dad far badan ay isweydiineen xiligan wadanka koonfur afrika uu taageeraya guud ahaanba ay doonayaan inay doorashada ka taageeraan xisbiga kulmiye si uu dib ugu soo laabto kursigaasi madaxtooyada ee somalilan madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa mar kale u sharaxan madaxtinimada somalilan walow uu la kulmi doono doorasho adag oo guud ahaanba uu kula tartami doono axsaabta kale ee wadani uu ka mid yahay oo cabdiraxmaan ciro uu u sharaxan yahay haddana waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in haatanba uu sii bilaabay xisbiga kulmiye iyo weliba madaxweyne biixi sidii ay dib ugu soo noqon lahaayeen doorashada dhici doonta sanadka soo socda waxa ay halkaasi ka sheegeen wasiirka arrimaha gudaha ee somalilan <muchan> iyo sidoo kale wasiiraday kale halkaasi ka hadlayba in taageero weyn ay guud ahaan <muchan> u muujinayaan wadanka koonfur afrika sidii xisbiga kulmiye uu mar kale talada somalilan ugu soo laaban lahaa haddaba maxay ka caawin karayaan wadanka koonfur africa in xisbiga kulmiya uu dib ugu soo noqdo talada somalilan islamarkaana uu madaxweyne biixi mar kale sii hogaamiyo somalilan waxa wararka qaar ay tilmaamayaan in dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaanba doorashooyinkaasi qaabkii loo wajihi lahaa in ay ka faa-iidi doonaan oo wax badani ay guud ahaanba ka heli doonaan dhanka wadanka koonfur afrika wadanka koonfur afrika ayaa kamid ah wadamada ugu tunka weyn qaarada afrika islamarkaana waa wadanka dhanka dimuqraadiyadu ay biyodhigtay ama gud ahaanba inta badan wadamada qaarada afrika lagu tilmaamoy inuu yahay qaar kamid ah kuwa ugu dimuqraadiyada fiican marka laisku waa duubo gudahaan somalilan haatan waxa ay xiriirkaasi la samaysanaysa wadankaasi koonfur afrika waxaa dhinaca kale warar soo baxaya sheegayaan in koonfur afrika ay isku diyaarinayso in somalilan haddii doorashada soo socotahy ay si nabadgelyo ah ku dhacdo inay u ololeyn doonto in somalilan la aqoonso waxaana la ogyahay in koonfur afrika mawqifyo kala duwan oo dunida ka yaabiyay ay qaadanay sanadihii lasoo dhaafay waxaana laga cabsi qabaa in haddii mowqifkani ay qaadato oo ah in somalilan aqoonsi la siiyo islamarkaana ololahaasi ay ka bilowdo midooda afrika iyo sidoo kale wadamada dunidaba in ay wadamo farabadani soo hogaamin doonto oo somalilan aqoonsigeedu uu markaasi fududaan doono isku soo wada duubo waxa wararka qaar ay tilmaamayaan in guud ahaan wadankaasi koonfur afrika haatan uu bilaabi doono guud ahaanba waloleynta somalilan sidii ay aqoonsi ku heli lahayd somalilan ayaa waxaa ay sameynaysa dharaaqyo kala duwan guud ahaanba sanadihii lasoo dhaafay waxaana wadamo farbadan oo afrikaan ah ay inta badan ku qanaceenba in somalilan aqoonsi la siiyo balse tallaabadii iyo waliba guud ahaan arrimihii lagu aqoonsan lahaa ee la qaadi lahaa ay ka cabsanayaan wadamada qaar oo ay ka cabsi qabaan in ay qabtaan xeerarka caalamiga ah ee dunida oo ay mamnuuc ka tahay in waddan la kala gooyo guud ahaan loo ololeeyo in ay arintaasi dhacdo waxaana xoga hoose oo la helay ay sheegeeni somalilan inta badan ay wajahayso caqabado ay kamid yihiin in cidda ay ka go-ayaan aysan ku kala duwaneyn wax badan oo guud ahaanba aysan jirinba fari udhexeeya labadadhinainta badan wadamada aqoonsiga la siinayaama guud ahaan kala go-aya ay u badan yihiin dad farqi weyn u u dhexeeya islamarkaana aan wada noolaan karaynin oo dhinacyo badan ku kala duwan islamarkaana markaay miiska u saaraan wadamada caalamka inta in badan usoo istaagaya ama dhegeysanaya qadiyadooda balse waxaa khubaro arrimahaasi ukuwargashay ay tilmaameen in guud ahaanba somalilan dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ay wajahayso arrimahaasi ay kamid yihiin iskusoo waoodubo somalilan dadaal fara badan ayay gelisay in aqoonsi ay ka hesho wadamada caalamka gaar ahaana haatan waxaa somalilan ay wararku tilmaamayaan in bartilmaameedkeeda ugu weyn uu yahay wadamada qaarada afrika oo ay dooneysa inay ka dhaadhiciso qadiyadeeda islamarkaana guud ahaanba ay markaasi ka garaabaan wadamada qaaradda afrika waxaana inta badan caalamku isku qiimaya qaarad qaarad islamarkaana loo kala go-an yahay waa in qaaradaadaaad ka soo bilowda guud ahaanba wixii aada dooneysa markaasi inaad caalamka u sii gudbiso islamarkaana guud ahaanba qaaradaada aada marka hore kasoo dhammaato waa tahay haatan aaneegno dhanka magaalada garowe waxaa ka taagan xiisad adaxoogan oo dhanka siyaasada ah oo isku bedeli karaysa guud ahaamba mid colaadeed marka la eego sida ama xaalku haatan halka u gaaday waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni ay xaalada ku xuntahay islamarkaan mucaaradka iyo weliba qaar kamid a xukuumadiisuba in ay haatan isku bahaysanayaan sidii madaxweyne siciid deni meesha looga saara laa waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaanba in xitaa khaatumo iyo weliba maamulka ka dhisan magaalada las caanod in ay doonayaan in madaxweyne siciid deni meesha laga saaro arrimahan ayaana waxaa banaanka keenay guud ahaanba khilaafyada u kala dhexeeya madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka iyo mucaaradka iyo weliba kala qeybsanaanta baarlamaanka puntland xilligan dhex taallo iyo hadaladii kala duwan ah ee hawada isku mariyeen odayaasha dhaqanka ee gobolka sool iyo sidoo kale maamulkaasi puntland iyo madaxweyne sicii deni guud ahaan markalag soo duwo xaaladu waxaa la sheegay inay sii xumaanayso islamarkaana madaxweyne sicii deni haatan ay isku bahaysanndhinacadaasi kala duwan oo ay doonayaan in meesha laga saaro madaxweyne deni ayaana raba in uu dib ugu soo laabto kursiga madaxtinimada ee maamulkaasi puntland xilli ay xaaladdu sii cakirmayso haddaba madaxweyne deni ayaa wararka qaar waxay tilmaamayaan in uu kursigaasi ka xigo in guud ahaanba laga qaado ama doorashaha ahaato ama si kalebah looga qaadee in uu ka dagaalami doono oo halkaasi dhibaato badan laga cabsi qabo inay kasoo fool leedahay mucaaradka puntland iyaguna waxa ay magaaladaasi garowe soo dhoobeen ciidamo fara badan oo ay ugu talagaleen in guud ahaanba ay ku cabsigeliyaan madaxweynaha puntland iyo xukuumaddiisa waxaa hadaba la sheegay in khatar weyn xiligan ay ka taagantahay magaalada garawe caasimada puntland islamarkaana labadaasi ciidan ee xukuumada iyo mucaaradku ay isla egyihiinba awood ahaanna waxaa laga cabsi qabaa in labadaasi dhinac ay xili walba isku bilaabi karayaan ama guud ahaanba uudagaal ka dhici karaya magaaladaasi garowe ilaa iyo haatanna laguma guuleysanin waawaan iyo waliba wadaxaajood la doonayay in xaalada lagu dejiyo aranagalaocottokulanti dambenabadgo